Senator Nuura Faarax oo ka mid ah xubnaha senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi siisay TV-ga Som News ayaa sharci darro ku tilmaamtay. Guddi dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo la xiriira doorashooyinka dalka, iyadoona sheegtay qaabkii loo maray guddigaasi inay tahay mid aan loo dhammeyn. Arrin ka soo baxday gudoonka aqalka sare, taas oo ahayd in la magacaabay guddi lagu magacaabay guddida doorashooyinka, taas oo uu magacaabay gudoonka aqalka sare oo runtii ah guddi xaqiiqada iyo wixii waddankan lagu wada joogay intaba ka fog. Waxaan ognahay waddankan wax lagu qaybsadaa power sharing oo 4.5 ama 4.5. Runtii waxaad moodaa inaanay meesha ka muuqan taasi. Ta kale haddaan dhinac kale u dhigo, dhinacii maamulada xataa aanay ka muuqanin. Waxaan ognahay haddii aan ahay dadka senatarada aqalka sare ku jira inaan wax wada tashi ah iyo wax tala ah midna aanu ka siin gudoonka aqalka sare senatarada hawshan u galay. Waxaa la yaab haddaba nagu noqotay haddaan ahay senatarradii kasoo jeeday dadkaas maanta tirsanaya xaq darada oo aanu anigu shaqsi ahaan waxaa la sameeyey todoba xubnood waxaa lagu qaybsaday dhaqanka Soomaalidu sida ay lahayd. Laba beelood waxaa la siiyey afar, laba beelood oo kale oo gruubka 4-ka ku jiray ayaa waxaa la siiyey hal, sidii caadadu ahaydna gruubkii kale oo 0.5 kale waxaa la siiyey qof. Waxaa la yaabaa haddaba gudoomiyaha aqalka sare ama gudoonka aqalka sare oo maanta horseeday sharci ka duwan sharcigii ummadda Soomaaliyeed ku soo caanamashay, kaasoo ahaa 4.5. waxaanan aaminsanahay maanta inuu furay jid ah waxa uu sameeyey 2.3, laba beelood oo beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ku jiray ayuu gudoomiyuhu wuxuu ka dhigay 0.5. waxaanan aaminsanahay ama aanu leenahay cod dheer ku sheegaynaa, waxaani waa recording, waa wax gelaya taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Haddii aanu nahay beelaha uu gudoomiyuhu ka dhigay 0.5-ka, ma geynaanu leenahay? Waanu ka soo horjeednaa guddida uu magacaabay, waxaanu leenahay gududu sideedaba waa qeylo sharci. Sidoo kale senator Nuura Faarax ayaa dhanka kale waxa ay ka hadashay qaabka loo shaqaaleysiiyey shaqaalaha ka shaqeeya xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Shaqaalaha la sameeyey waxaana loo sheegay oo nalagu qanciyey, gudoonku nagu qanciyey in imtixaan dadka Soomaaliyeed ay ku kala bixi doonaan. Waxaanu ognahay inaan imtixaan lagu soo xulin ee dad beelaysan oo dad gaari wataan la keenay. Waxaanu ognahay inaan imtixaanadkii ay galeen ummadda Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed aan loo xaqsoorin, laakiin la keenay dad si gaar loo doonayey. Taas waxaanu ognahay maalin walba subax walba waxaanu aragnaa in aqalka sare ay ku soo birayaan shaqaale horla oo aanan ogeyn qaab ay ku yimaadeen. Gudoonka aqalka sare wuxuu diiday in lagu qaybsado maamul shaqaalaha, wuxuu diiday in 4.5 lagu qaybsado, wuxuu yiri waxaan qaadayaa imtixaan, imtixaankiina siduu ahaa looma qaadin. Waxaan aaminsanahay aqalka sare waxa ka socda waxa weeyaan sharci darro, waxa weeyaan dulmi. Gudoonka aqalka sare ha ka waantooba dulmiga golahan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo indha gaara ku haysa. Waxaan mar labaad ka tacsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, haddii ay ka waayeen aqalkan golahan sare wixii ay uga baahnaayeen, waxaan leeyahay waqtigu ugu dhammaan doonaa insha allah biidmilla. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan rajeynayaa guul. Gudoonka aqalka sare waxaan ugu baaqayaa mar labaad inay sharci darrada joojiyaan oo ummadda Soomaaliyeed ka daayaan, waxaanay wadaan guddiyadan ay jeebka kala soo baxayaan iska daayaan. Anagu noqon mayno haddaanu nahay senatarradii aqalka sare inaanu sidii Cariis Ciise ahay ka daba dhiraahno, ma noqonayno. Xaq baan u leenahay inaanu ka hadalo wixii dulmi ah iyo wixii aanu tirsanayno. Gudoonka aqalka sare waxay hadhaysay dulmi buu wadaa, waa dulmi wuxuu ka wadaa aqalka sare. Hadalka ka soo yiray senator Nuura Faarax ayaa ku soo beegmaya xilli weli sharciga doorashooyinka dalka uu horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo la filayo marka ay ka soo dhamaadaan sharcigaasi doorashooyinka golaha shacabka in loo soo gudbin doono aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna ugu dambeyn la gaarsiin doono madaxweynaha Soomaaliya soo u saxo sharcigaasi islamarkaana u noqdo mid dhaqan gala. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.